dowladda federaalka soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xasan cali khayre, shacabka reer khaatumo 72 sannadood ee soomaaliya dowladdu ka maqnayd, soomaaliya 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 ayay lahaayeen. Soomaaliya oo barwaaqo iyo badhaadhe ku tallaabsatay ayay sugayeen, welina sugayaan. Ma laga yaabaa mase qurux badan tahay inaad geesinimo qaadataan, go'aan wadaninimo qaadataan, shacabka reer khaatumo ee gacanta idin taagaya inaad gacantiina u soo taagtaan? Waxaan la hadlayaa qurba joogta khaatumo, waxaan la hadlayaa shacabka khaatumo, waxaan la hadlayaa waxgaradka khaatumo. War khaatumo 6 sannadood bay gaadhay, meel khaatumo lagu baabiiyo ama lagu tuuro ma joogno. Adduunka ma jiro nin wiilkiisa oo 6 sano gaadhay maalintuu dugsiga qur-aanka fadhiisan lahaa yiri ninkan waaba gowracayaayo qashinka ku tuuraya, nin oranayo aabbe oranaya ma jiro. Bulshada reer khaatumo, haddaad go'aansateen inaad ku noqotaan maamuladii aad shalay ka timaadeen, aad ka tashateen, waxaad la mid noqonaysaan aabbe wiilkiisiiyo 6 sano jirsaday oo caalamka magiciisu gaadhay ka takhalusay ayaad noqonaysaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو عبد الفتاح داهر حاج حسن قدوميه جالية النوروي سلق يسي هاي مقالة أصله. وحن هلكن كسلامة يا شعب كصومالية دي لغي سندونا سيدو كلاو حن سلامة يا ورباهنت مدح بنان كالشالة وانو مهد علنا يا رنتي فرصة قالقا يسيه. waxaan halkan kala hadlayaa marka koowaad madaxdii khaatumo Professor Cali Khalif Galeyd iyo Maxamuud Cabdulaahi Caananuug madaxweynaha ku-xigeenka maamulka khaatumo. Runtii sidaynu wada ognahay, maamulka khaatumo in muddo wuxuu wada hadal kula jiray maamulka Somaliland. Bilihii ugu dambeysay wax warbixina shacabka reer khaatumo warbaahintana lagalama wadaagin, si gaarana loogalama wadaagin, madaxda jahliyadahana lalama wadaagin. Ma garanayo sababtaasi waxay ku dhacday. Waxaan leeyahay madaxda khaatumo ee sharafta leh, madaxdayadii aan dirsannay wadahadalkana noogu jiray, haddii aad noo maqan tihiinna warkiina in la helaa fiican, haddaydaan noo maqnayna inaad warkiina la helaa fiican. Taa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay madax dhaqameedka khaatumo, meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, si gaar aan u salaamayaa. Waxaan leeyahay adeerayaalow, awowayaalow, madaxdii shacabkow, maamulkii khaatumo aynu dhisannay 2 bilood isagoo aanan joogin, oo dadkii noo dhisay ee jidkaa noo jeexay baad haydeen, isagoo aan 2 bilood joogin ayaad iska tagteen maamulkii, ismaydaan garab taagin, waa garabkiisaad ka baxdeen, maamulo kale iyo arrimo kale aad iska gasheen. Ummaduna waxbay ku heshiisay maamulka khaatumo, dadka ku heshiisay ay ku heshiiyeen, hadday cuqaal tahay, madax dhaqameedka kale hadday tahay, shacab hadday tahay, aqoonyahan hadday tahay, bulsho weynta khaatumo waxay isku raacday inay maamulkaa dhisato, inay maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland inay dhisato bay ahayd. Sida muuqata hadda dhinaca Puntland ayaad u badan tihiin majority, anigu maanan garan shirka, maanan maqlin shirkii hore ee berde khaatumo ka qabsoomay, shir lagu burinayo ama lagaga baxay ballamihii hore ee bulshada ay ku ballantay. Wuxuuna aan maqlayaa idinka oo Puntland taageeraya cudud iyo caqliba ku taageeraya, adeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa dadku xoolo maaha meel idinku xaraysane, bulshadii reer khaatumo in aad dib u shirisaan, oo haddii aad leedihiin wixii hore
waa ka noqonay dee shir waa in la qabto wixii lagu heshiiyey lagaga noqonayo Puntland lagaga mid noqonayo go'aamadii hore lagaga noqonayo waa in la qabtaa. Waxay ila tahay bulshada reer Khartoum haddii ay deegaamadeeda Soomaaliland ka saarayso marka ugu horeysa in midnimadeeda la helo oo dadkan la mideeyo oo wixii hore ay ku heshiiyeen haddana heshiis kale in dib loo galo bay noqonaysaa. Heshiisyadii hore in la baabi'iyo, wax cusub dadku ay ku heshiiyaan bay noqonaysaa. Shacabka reer Khartoumna waxaan leeyahay war haddii taladu qalloocato oo dadkii madaxda ka ahaa ay nimbe meel iskale aado, war waxaa fiican wax danta kugu jirto inaad garataan oo aydan kala raacin madaxdaas isdaba martay. Waxa danta idinku jirta waxa weeye inaad isu timaadaan, inaad danihiina ka wada hadashaan, inaad waxa mustaqbalkiina iyo horumarkiina ku jirto aad isaga timaadaan aad bay muhiim u tahay. Xilligan la joogo shir baa dadkani u baahan yihiin, inay xaaladahan ka shiraan wax iskaga ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Wa haddii la doonayo waxa la qabanayaa inaan lagu ceeboobin wax midho dhala, horumar keena, bulshadu ku badbaado, shacabku ku badbaado, deegaanku ku badbaado, innagu ku kala badbaadno. Wa haddii la doonayo taana shacabkan leeyahay oo ay ugu horeeyaan nimanka cuqaasha. Midna Soomaaliland baan leeyahay, Soomaaliland waxaan leeyahay war niman yahow niman wareersan baa tihiin, niman jaha ay u socdaan aan garanayn baa tihiin. 72 sannadood niman lumiyey shacabkoodii, dadkoodii been ku lumiyey baa tihiin. Niman shacabkii cuqdad iyo dhibaato ku beeray oo walaalahood Soomaaliyeed nacsiiyey baa tihiin. War adeerayaalow, dadkan reer Khartoum ma heshiin karaysaan, fikirkaasna ma qaadan karayaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhiigoodii, maalkoodii iyo hantidoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiiba geliyey ummaddan Soomaaliyeed sidii looga xorayn lahaa san cadaalihii dalka ku soo duulay. Nimankaasi halkaasay taagan yihiin. Haddaanu shacabka reer Khartoum nahay, midnimada Soomaaliya wax ka hooseeya oo na deeqaa ma jiraan. Fikirkan qalloocanna midna gelaya maaha. Waxaan idinkula talin lahaa war intaan waqooyi noqon koonfur oo kale oo tuulo tuulo dab ka qaadan weydo, laysu mari waayo go'doon ay noqon weydo, war hoy goboladiinu ku noqdo, dalkiinu ku noqdo, deegaankana iskaga taga. Muddada aad joogteen waa isgaranaynaa, idinkuna waad garanaysaan xoog iyo awoodaad leedihin kumaydaan joogin, kala qaybsanaanta dadka deegaankan aad ku joogteen. Haddii ay midoobaanna hadh galay ayaad ka dareeri doontaan. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay dad walaalo ah oo ehelo wada dhashay baynu ahay. Maamuladii Puntland ee dagaalka xun nala galay markii aanu Khartoum samaysanay, ee hadday Muqdisho ahayd Muqdisho nagula dagaalamay, ee hadday tahay siyaasadda caalamka nagula dagaalamay, oo cabdiweligaas uu number kow ka yahay isagoo ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ah, noo quuli waayey inuu noo saxeexo waraaqdii aanu maamul goboleedyada kaga mid noqon lahayn, maanta idinka garaysan mayno oo idinka rumaysan mayno. Deegaan baanu idinla xoraynaynaa ama gobolka Sool baanu soo celinaynaa, sababtoo ah nin kuu quuri waayey war cabdiweliyo waxaad noo quuri weyday inaad waraaq noo saxiixdid, war ma waxaad naleedahay see noogu qancin karaysa? Gobolka Sool ayaan Soomaaliland ka soo celinaya, gobolka Sool baan ku dagaalamaya. War annagu waxaan u aragnaa oo bulshada reer Khartoum u aragtaa majority inaad garowga difaacanaysid, inaad xilka ku korarsanaysid. Lugooyadii hore lugooyaha noogu darina reer Puntland,
هاوشان هاد ودان هاول ان امني كارينو ام امسن هاي ميت ماها بشدة هاي خاتم ما امسن ان بتلان اي قبل كسول كودا على مس دولة فدرال كصوماليات وحان ليه مدح ويني محمد عبد الله فرماتشو اي حسن علي خير شعب كرير خاتمو تضبيه لواتن كاسر ندود الصومالي دولة دو كمقرأي صوماليا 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 ايه الحاية صوماليا او برواقع يو براركو تلابسة ايه سوغيين ولين سوغيين مالغايا يابا masa qurux badan tahay inaad geesinimo qaadataan go'aan wadaninimo qaadataan shacabka reer khaatume ee gacanta idin taagaya inaad gacantiina u soo taagtaan waxaan idin leeyahay dagaal ayaa ka dhacay tukareeq laba jeer rabadaanti dad badan baa ku barakacay oo guryahoodii ka qaxay dagaalada somaliland iyo puntland isku leynaya hal dollar ugu maydaan deeqin ميدان حسين باب كيدين كمجرى ضد كاسنا سومالي لان وحوالا قيب سنكاري لهايا بتلان وحوالا قيب سنكاري لكن وحي دوليا مامو القبلة دان دولة الصوماليات دولة دحان لباتينين إلي سميستان وحي دوليا مامو الان دوني نينو صوماليا كوكوه دوني نينو صوماليا قويه بي دوليا مدحذاس سوماليات نوحان ليا والشعب كي اوغو حلال سنا اوغو سومالي سنا دل كان ايا داد كان با اسوه هلقمي اي تاريخ دا كرياد كفان تان سومالي لها ان مدح دي سوماليات اي اد كتشين ستان اد بي ليد نما ايدن كتهاي وحان ليا هو مد سوماليات مد نما ده هل اوغادو اد يا اد بان دين سلام اياه